بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وحام هلا إباه سبحانه وتعالى هل كان هو كل مي وحان رواينا وحكي رال فسحت دي أي دولة فدرال كعف صح ذي ديار ذي هي تجاي ماشي اللي رال جبوين تجاي أي دت سياسينا وكل عررين عن كحمة هاي دد أدو قيم بنا ودو مد الصومالية قيم كلها إني مانتا رال لك النقدين إني دلمان دد ولا له هذا إني دلمان ومال حق هذا لو قدو سينايو أو لو قدو مايو أي قب جوك النقدان وأي وليبا كان توضك حلاليا هدي أد حسبي مرحوطة أما أد سياسة هجا منيش أد كجليس قلب بيلو وين أو صومالية قلب أد كجليس وح أدي أد عجائب وواي بيلها صومالية بيلها الدقلي مرفلة بيلها هوية بيلها محوها در إيه باشا الشناد أو بيلها صومالية كميدة هنغط جرير وين هنغط عربها حدو الفانغط تتكا أي صومالية وبحس باشا الشناد أي وبحس وسعة وغد المن والله ذا أي ليه ما مر الله لسوا الله عليه مساريا سداد بر وجهلي ساحس بقى قعد أس وجهلي ما أنت هذا دلوقت أغلق فيو إنه شقيا في عن ما أنت سو بلا أو أن شيء أو ما ملكاس قصب كسو عليه مساريا كسو هرجيله نيات كدورتين هالقف هالقف فأحمده بالليران وأدزليه ديهين كو حماية فرماجي يا غير اي دون كير يعني فرماجي غير هندات كو حماية نيسين لكن هادني اذيقو فيلن كاق ايام اركتدا ذا ايتها انات كو حماية غير اي فرماجي intaasoo beelood oo aan sheegayo Soomaaliyeed oo dhulkaas si baaxad leh u degan inaad xuquuqdoodii aad duudsiiso waxaad doonaysaa waxaad ku bedelanaysaa isu miisaan ma dhigmaan waxaad doonaysaa waxaad ku bedelatay akala way qof walba oo meeshaas ka qayb galay بوغو نوغو قرنية هاي هدي آن هاي دادك سو جيدا جبوين فيوجر كحاتا صدن سنة هاو نقدر بيسان غد هنا عطكا دادكاس اي هلان ديقلي مريفلان رالك اي هلان هوي أو شغال يقال جعل أي حرق جيف ويه المشاس أيان رالك إهن بلاه جرير وين رالك إهن بلاه الدر قيبه هو ذكر الدون أيان رالك إهن بلاه الدقلي مريف لقيبه هو ذكر الدون أيان رالك إهن أن كفر أحسن هن مانته رقاس ديار ذه محو هاي markii la yiri waa ladiin fasaxay sida boobsiiska ku tagay wax laga xumaado waa runtii aad iyo aad wax laga xumaado waa dabcan dadkaas aad loos garayseen oo aad lumiseen inay cod idiin siiya inay idiin taageeraan hal shayaan idiin sheega toddoba iyo labaatankii bishii sideedaad 2013
labada kun iyo saddex iyo tobanka heshiiskii Addis Ababa lagu gaaray. Haddii aan dad dulmaayo qodobkiisa sideedaad ha la akhriyo. Guud ahaan ha lawada akhriyo, maxaa ka fulay? Qaasatan qodobkiisa sideedaad farqada ugu hooseysana ha la akhriyo. Oo maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran wixii meeshaas ka soo baxo, wixii meeshaas ka soo baxo oo baarlamaan ah waxaa lagu ansixinayaa baarlamaanka federaalka ah ayaa ansixinaya. Ha la akhriyo. Baarlamaankii federaalka ah, baarlamaankii sagaalaad, isagana lixdii bishii lixaad labada kun iyo shan iyo tobanka waa u codeeyey waana diiday. Maanta badda laysku haysto ee Soomaaliya baarlamaankii sideedaad oo shanta boqol iyo kontonka ahaa ayaan ku diidnay in muxuu ahaa lamidkii cod ayaan. Maanta maxkamadda Heeg waxay soo xiginaysaa baarlamaankaas diidmadiisa, waxay soo xiginaysaa wax kasta oo baarlamaankaas isku diida. Bal sharciyadda dowladda federaalka ee hadda oo nabad iyo nolol qoladan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kayre warqadaha kasoo baxday leeyihiin baarlamaankii labaad ee Jubbaland aan dhisayna ma aha baarlamaankii labaad, waa baarlamaankii koowaad waxa la dhisayo. Waa baarlamaankii koowaad. Baarlamaanka koowaad lama dhisin, waa tii baarlamaankii Soomaaliya uu diiday. Hadda kadib iyo in wax la qaybsado, hadda kadib iyo in dastuur lagu samaysto, hadda kadib iyo in madaxweyne la doorto ayay Soomaaliya gobolkaas ku Jubba ay ku dhismaysaa insha Allah. Ogow Axmedoobe oo hormuud u ahay dulanka gobollada lagu sameeyey wuxuu xiganayaa in deegaan wax lagu qaybiyo, degmo wax lagu qaybiyo, salag loo samaystay, wax walba uu samaystay. Saako iyo muxuu ahay jilibu reer hooda kasoo saaray meel walba, ciddiisa kasoo saar 21 xubnood qaadi, reerahan kale iyagana 19 qaateen, xubnihii oo dhan Soomaaliya beel ka mida qaadatay. Markii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh ay damacday inay ka hadasho gabre iyo gruub iyo new police loo adeegsay, iska joog wiiliga maalin unbaa ay dhinac ay ka daadan doontaa ayaa lagu wada joogaa. Laakiin hal shay aan idin xasuusinayaa oo weliba aan rabaa Axmedoobe inaan xasuusiyo iyo saaxiibadayda kale ee meesha joog, dowlad goboleed la dhisaa Puntland ee ugu horreysay qabiilaha wax lagu qaybsaday, galmudugaa la dhisay qabiilaha wax lagu qaybsaday, meesha la yiraahdo Hirshabeella la dhisay waxaa wax lagu qaybsaday qabiil, Koonfur Galbeed la dhisay qabiilaha wax lagu qaybsaday. Designka baarlamaanka federaalka Soomaaliya isku fadhiya waa qabiil. Axmed oo adiga kaliga ayaa sheegay in degmooyin aad wax ugu qaybisay dadkan adiga iyo gabre, laakiin ama been ha lagugu caano shubo ama ha lagugu caano shubo run, waxaad ogaanaysaa Ilaahay amarkiisa mooyey. Boqtaan bogsoon mayso goobta aad ka gashay afarta beelood ee Soomaaliyeed, goobta aad ka gashay bogsoon mayso. Waxaan ka celcelinayaa inaanan isdilina walaalnimo aan wax ku qaybsanno. Waa maalintay shabaab meesha ka baxaan ee wiilka Koonfurta Gaalkacyo joogo Janis u helo inuu qorigiisa la tago meesha la yiraahdo Kismaayo inuu la tago, Janis u helo ee kan Hiiraan joogo uu Janis u helo, ee kan Johor joogo Janis u helo,
ee kan baydhabo joogo janis asu helo kan marka joogo janis asu helo ahmedow ishaan ishaan hadda maanta ay leeyihiin ilaan lahayn ayaan ku arkaynaa insha allah intay ka dhacaysana boogta bogsoomaysa daahir baa ku hortaagnaan doono ilaa wiliga ilaahay idinkiis kuwa maanta kuga calayn shubaayana waxaan leeyahay godob siyaasadeed lama galo waxaad gasheen godob siyaasadeed beelo soomaaliyeed oo xaqooda u doodaayo ayaad dhabarka ka jibiseen oo aada rabtaan inaad been uga caanashubtaan laakiin ama caanashuba ama ha ku caanashubina axmedoogu waa bedel waa bedelan yahay laakiin kan bedelaya ruuxiisa ayaan aada ogaan doontiin inaan axmed naciibkiisa inaan u yeelayni aad ogaan doontiin maya axmed naciib iga maa maba aqaani axmed maxaan ku nacaa laakiin qof kastoo bedelo madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare kayre warqaday soo saareen ay leeyihiin baarlamaankii labaad wa baarlamaankii labaad macnaheeda waxaa waaye sidii hore wax loo qeybin jiray loo qeybina waay baarlamaan labaad ma jiro sharciyadeeda ana ahaay waxaan idiin siin karaa oo aan soo dhigi karaa barahayga heshiiskii meesha la yidhaahdo addis ababa 27-kii bishii agoosto qodobkii sideedaad waxaa idiin tusayaa codayntii baarlamaanka soomaaliyeed is codeeyey warqaddii isku saxiixnaay brofesor jawaari waxaa idiin tusi karaa qoraalladii kasoo baxay ee baarlamaanka soomaaliyeed qaraaradii la horgeeyey ee guddiga arrimaha gudaha uu horgeeyey oo dhammaantood la qiraayo in jubba sida ay ku dhisantay si saxa aanan ahayn loona codeeyey inay xaaraan yihiin baarlamaankaas hal shay ayaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga idinkoo iga raalli ah waxaan ku soo gabagabaynayaa waa nin baa hadda ka hor wiil is abti u yahay laba reer oo col ah u soo martiyey markaasuu isagu wuxuu u socday argoosi inuu reerka ka argoosto markaasuu habeenka shaydaan intuu la hadlay uu yidhi war horta midkaan abtigaada u tahay ee aqliga badan laheen reerkaana haddaad badisho sowma aarsan ninka cunto markii la siiyey wax walba la siiyey ayuu tooreydii iyo morankiiaas watay uu la aaday ninkii ilaaha ka fakiyey asna wuu cararay markuu cararay wuxuu yidhi waa ciddiyoon loo noqon doonin oo aan qaraabadaba loo noqon doonin iyo caduu fakaday waay daad macnaheeda waxaan ugu jeedaa idinka oo kalsoonidii shacabka soomaaliyeed ee aan sheegay lumiyey idinka oo walaaltinimadii iyo wada dhalashadii iyo wax isla difaacashadii ka baxay idinkoo cadaaladii ka fogaaday idinkoos axmedmadooba fakanaynin oo aan laga yaabin axmedmadooba inaad fakado iyo idinka oo siyaasaddiinnii loos gareeyey runtii insha allahu waxaan leeyahay cadaaladda allah na baro cadaaladdu waa waxa dalkeenna maanta isu baahan yahay waa cadaalad cadaaladda allah na baro qof kastana ha fikiro waxa daahir jeesow lix sano oo u daba taagan yahay jubbooyinka waxa ka dhisa maxaa yihiin bal intaas ku fikira maxaase adiga kaaga aadan ileen deegaankan iyo dadkan isdaahir u doodaayo ayaad ka soo jeedaa maxay tahay waxa kaaga aadan intaas ku fikira ra-iisul wasaare kayre iyo madaxweyne farmaajo midaan leeyahay mudan madaxweyne baarlamaanka la dhisaayo ee jubba ma aha baarlamaankii labaad waa baarlamaanka koowaad haddaad isku daydid inaad baarlamaankii koowaad aan la dhisin oo kii labaad aad dhistaad isku daydidna weligeed dadka jubbooyinka ma midoobi doonaan
waxaan ka mid noqonaysa kuwii si xun wax u maamulay oo maamulkooda wixii natiijadii ka soo baxay la isku dili. Waan hubaa maalintii shabaab meesha ay ka baxaan in la isku dilaayo, haddaana wax la seexin maanta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaasna waxaan leeyahay walaalaha dowladda federaalka hogaaminaya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay tabaryar ha jirto laakiin quraxa loo fikiro. Fikirka fiican wuxuu ka fiican yahay xoog la adeegsado. Fikirka fiican waxa weeye wixii shalay madaxweyne Xasan Sheekh ka qaldamay inaa saxdiib, ee in shaatigii asaga ahaa shaati kale lagu beddelo marna ma qaadan doonaan beelaha dulman ee lagu dulmay meeshaas, marna ma yeeli doonaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cid aan si gaar ah ugu xumaynayo male, dadkoo dhan waa walaalo. Waxaanse idin leeyahay cadaaladda ayaa Soomaaliya oo dhan deeqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cadaaladdana waafajiyo. Caleemsaarkiina beenta inaa iska soo dhamaysta insha allah. Inta aan ogahay waxaa weeye inaasna axmed fakanaynin ama ha dagaalamo oo dhiig ha daadiyo ama shabaab ha galo meeshii markii hore ka yimid. Maalintii alla yiraahdo ayaa lala xisaabtami doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.